حسن شيخ محمود هدي او توصل اسلها صوماليدو هتاغيرتو دل اي دبت ما دام دل اي دبت صوماليدي اي داشي و صوماليدي مانتا اي او بسليهن دولد نيمو و معني قميسي ششاية قرب النعسي قرب كلبا اي صو اركين مانتا اي دونا ايان دل كودو ان اي كود كيان نبط اي قول نولادان اي دونا ايان معني رجدي اي لهايين هدي معني تيم كي نبض ينولل ايسون نقو وايين هبدا حسن شيخ محمود هط توصدي اي اسلاهايين توسيتان كي حسن شيخ محمود هدي ونهضو النقضي ساعد قدوهو ده نين اسبدله وشيس كي كبحي هدا مركو وحاجة جرى نقدقاق دل اسيب الدبادة اقوان يهنه ده جوغع صوماليات رق يضمر با اي كدونيان ان دلك لقبت باديو قليهان دمو جديد haddii marka aqoonyahanadaasi sidaas ay u kacaan fursad fara badan ba muuqan karta maadaama maamul goboleedyada iyaguna ay ka soo horjeedaan dhamaantood hadda xasan sheekh maxamuud oo hadaba shir ay ku qabsan doonaan magaalada baydhabo sida lagu wado 15ka bisha may wixii ka dambeeya kaasoo ay kaga tashan doonaan aayaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii federalismka loo daadajin lahaa isla markaana dhaqaalaha dawladda Soomaaliya macnaheey wixii adduunyada ay Soomaali ku deeqaysay in qof walba ama maamul kasta fadhigiisa uu ku qaato haduu yahay qorqor haduu yahay lafta gareen haduu yahay Axmed Madobe haduu yahay Saciid Cabdullaahi Dani xitaa qoliyahan la leeyahay reer Laascaanood ayaa la rabaa in iyagana budget loo sameeyo oo wuxuuda markaysay macnaheey lala macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud waxba aan loogu dhiibin marka dhaqdhaqaaqaasi dibadda ka socodana wuxuu caawin doonaa san isleeyahay markaysa maamul goboleedyada way taageeri doonaan hadii dalka central government uu ahaan lahaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa dibadda macnaheey saameyn badan ma yeesheen laakiin today maadaama dalku federaal uu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka talin karin maanta iyo maad salaad boosaaso iyo garowe iyo Laascaanood macnaheey intay ka degaan amar aanay dhiibi karin gudoomiyaal gobol taliyaal aanay kala bedeli karin baydhabo aanay ka talin karin kismaayo aanay ka talin karin oo macnaheey 4 mitir ee magaalada Muqdisho ay ku awdan yihiin waxa weeye waxtarkooda uu yar yahay waxaana ay u xibsiiban doonaan inay dhaqaale urursadaan ay wax sameystaan maadaama meeshan ay ogyihiin inaysan sii joogi doonin marka aqoonyahanada dibadda joogta oo dhaqdhaqaaqaasi wada rag iyo dumarba waxa weeye waan ku dhiirigelinaynaa aqoonteenana fursad fara badan ayaa idin kaga furan oo aad ma arkaysay macnihii damu jidid meesha aad kaga qaadi kartaan waana hubaa dalka inaad ka badbaadin kartaan yeydan marka walaalayaal xaaladda meeshaas ay maraysaa cawada villa Soomaaliya shir baa ka jira biryahan hilib ma aysan cunin kulankooda waa uu yaraa maadaama macnihii dooxa iyo kismaayo iyo meelahan la dharqaan dhamanayo oo lagu warwareega jira jini cadeynay hadda waxa weeye in ay biryahan hilib cunaan bay u badan tahay in ay maarkaysay macnihii bris fara badan iyo caano ay maarkaysay ku daliiqaan villa Soomaaliya sidaas ay u badan tahay marka caawada shirkan kulay markuu soo dhamaadana waan sheegi doonaa natiijadiisi wixii la isku khilaafay iyo wixii isku raaceen laakiin nimankii baarlamaanka sheeganay way ka qoomamaynayaan hadda ayay la qaraaratay marka idinka Soomaaliye ma waxa dhiilaydeen way idinku macdahay ma dhiilaydeen mise waa taageeri lahaydeen baarlamaanka ilaa baarlamaankii sharciga iyaga baasgareeyay sharcigan ma arkaysay macnaa khatarta ku ah umada Soomaaliyeed dal iyo macnaa dadba dunyo iyo diinba iyagoo loo digayo ayay ma arkaysay macnaa qalinka ku duugeen marka haddana iyagii way la xumaaday sharcigii hadduu la xumaaday hadday waxay leeyihiin sharcigan aan laga bedelo sharcigan waa inaan wax ka bedelnaa waa goor xeera iyo fandhaal ay kala dhaceen waay oo waxa weeye sharcigii madaxweynaha basaar dhinaa isagana shalaya qalinka uu ku duugay marka adinka ra'yigiina muxuu yahay ma waxaad dhiilaydeen macnihii way idinku macdahay maad dhiilaydeen mise maarkaysa macnihii waa saxantihiin oo haddaan idin caawinaynaa shacabka haddaan nahay baad dhiilaydeen war nimankan baarlamaanka shacabka ma u hiiliyeen mise god bay ku rideen war dalka ma u hiiliyeen mise haadaan bay ka tuureen
أذنك محي إذن لطهي صومالية مركا إن شاء الله تعالى هل يتبطي إذن لهذه إله وكرر لنقضو سوغانتي نعانك أهيد وماركي سيمهنه أبكارا نوشدا هدهبابا نوشدا ويارا وحاوي ميلو البان تقلي كرنا لكن أنا وحان إسلاهي هاي بريان أبكارت نفس البيضة وعبك محمد ولا شدينا ما دامنا